waxaan ula diray inaan u dayactirno rug kamida rugaha hargeysa ee booliska waxaanu nimi rugtan inaan xar waxaanu ku qanaacnay markaanu aragnay dhibaatooyin farabadan oo ka yaala rugta markaanu nimanay waxa ugu horeeyay albaabka laga galayo kaabada ay jabnayd gidaarkan waanu nadiifinay oo darintii baan u marnay alxamdulillaah dhulkii baanu haddana jibinay sibirkii hore oo sibir jadidan wada saarnay waxaan u qurxinay gidaarkii oo saa muuqataan ku sawirnay sawiradii gidaarka amba astaantii lagu garanaya askarta shalay markay ay yimaadeen ardada jaamacadda ff kuwaasoo si wanaagsan meesha dayactir badan baa yaalay si wanaagsan bay wax uga qabteen way dayactireen hadday tahay gudaha iyo dibaddaba ilaa musqusha meesha uu buuxday daaradda oo jabnayd way buuxiyeen aduu si wanaagsan bay tiimkaasi noola shaqeeya wax noola qabteen oo adigaa arkaya isbeddelka weyni ku sameeyeen siday markii hore ahayd iyo sida imanka tahay oo idin mahadsan yihin tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha somalilan waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee premier bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee umma center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha somalilan kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana waxaa hadda soo galaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda France Fal waxaa imika soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalallahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin maalin kale oo wanaagsan subax kale oo wanaagsan oo aynu isugu nimid tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha somalilan ku soo dhawaada wareega labaad ee tartanka waxaan halkan idinku hayaa mashruuca aad maanta ku tartami doontaan oo annaga iyo bulshaduba aan idinka idinka ogaan doono mashruuca aad ku tartamaysaan oo sidii hore ka ballaadhan qarashka oo intii hore ka badan waqtiga oo intii hore ka ballaadhan intii aynaan u gelin dareenkiinana la wadaaga marka koowaad waxaan ku bilaabayaa magaca ilaahay bismillaahi raxmaan raxiim intaa ka bacdi magacaygu waa maxamed aadan waxay garabkayga taagan xamde xuseen khaliif iyo umulkhayr magacayguna waxaa la yidhahda magaca gruubkayga qabtire waxaanu ka soconnaa jaamacadda France Fal kuliyadda social worker dareenkaygu oon ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo ama inaanu hore usii socno aan u gudubno wareegal nabaad waa yahay maxaa filaysaan waxaan filaynaa inaan mashruuc ayagu noqdo mashruucaan weyweyn oo aan wax way ka qabataan insha allah waan idinku wareejin doonaa idinka ayaa la wadaagi doonaa annaga iyo bulshadaba mashruuca idiin soo baxay mashruuca tartanka waxa weeyaan qurxi oo hagaaji rug bilays oo bilicdiisana wax muuqda ka bedel bilicdiisa aad iyo aad waa mahadsantihiin waa adeeg bulsho oo bulshadiina u qabanaysaan mid ka mid a rugaha booliska ee magaalada hargeysa xaafadaha ku yaalla ayaad ka soo shaqayn doontaan guuliyo gobani baan idiin rajaynaya waxaa tartamayaasha loo sheegay inay rug booliis qurxiyaan oo hagaajiyaan bilicdiisana wax muuqda ka bedela waxaana hadda ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen waxaa horta asalaamu calaykum gruubkaygii ha qabtir aad baan mahadsantihiin intii hore soo wada shaqaynay haddana waxaan bilaabaynaa shaqo cusub iyo faceskii labaad oo inu gudubnay waxaa la inoo diray shaqo adag saan arkayo oo dee saldhig booliis wax laga soo bedelayaa oo bilicdooda la hagaajinayaa dee promotion baynu u baahannahay yeelaynoo ogolaado marka xaggeed isleedihiin waad ka bilaabi kartaan mashruuca ayaa hawshaa laynoo diray anu waxaa isleeyahay marka ugu horeysa taliska guud inaad tagno aan waraaqadii permissionka soo qaadano kadibna inaan assessment sameyna innaga inagu xudhantay oon saldhig hebel tagno kadibna aan kala xulano saldhigaan isleenahay ugu muhiimsan yahay waan ku waafaqsana midna aan yaro samayno dhowr saldhig hadduu inoo yaro sheego anagu aynu kala doorano innaga qanaacadaanugu aan soo aragno soo indhaindhayno kaugu baaxda badan
فرانقين يدو دير كدب ترتمياشو وحي سلاقاتين سيدا يهوشا وقرية وحانا يبلابينين يبابور تودا فورا وصور راديا روك بوليسو كوهابون تفتمياشا كسعودي جامعات فرانس فانو ايا هده هلاي روكتي بوليسي اي بلعي ديسا وحكا بدالي لهايير وحانا يبلابيني لي قدقلان هاو شودا انا كوكا سعونا جامعات فرانس فانو ام اف اف يو وكاقا بقدي ترتنك عالمي برمير بانكا وحانو سو قدبنا وريقي سلابات وانا كوفر حسن نتا وريقي اللابات مشروع اوكا بنا كانا باحد وينا العقتو كبنا يدو حانا ولاد رينا نضي اعترنو روك كامي دا روكا هرقيسا بوليسكا asismad badan markaanu sameeynay waxaanu tagnay rugo fara badan oo kala duwan ay ka mid tahay tii daami oo ay ka mid tahay rugo kale ku yaala kooxda dakamay markii aan rugahan tagnay waxaanu nimay rugtan inaan xar waxaanu ku qanaacnay markaanu aragnay dhibaatooyin fara badan oo ka yaala sida uu maxamed idii sheegay waxaanu meesha ku aragnay dhibaatooyin fara badan rugta markaanu nimay waxa ugu horeeyay albaabka laga galayo kaabada ay jabnayd in markaa rugta aad hor istaagto aanad garanayn inay boolis tahay in xaafadaha ka mid tahay sidoo kale gudaha markaanu galnay waxaan aragnay in sibirki jajaban yahay oo uu noo sheegay ninku markuu roobku do'o inay gacmaha kaga dhuraan oo kale sidoo kale wuxuu noo sheegay suuligu inuu xidnaa oo uu buuxsamay oo uu saftahay kadibna ay xafadaha jarka isticmaal jireen sidoo kale meesha dayac fara badan baa ka muuqday oo xafiis sidoo kale may lahayn in caariyo badan ay ka muuqatay adigu rug dayac badan ka muuqday ahayd waxaan damacnay eeno discussion kadib groupkeygii aan ku qanacnay in aan inay tahay xaruntani xaruntii aan u baahnayn ee aan raadinaynay dayactir fara badanna u baahnayd dayactirkeygii markaa discussionkii kadib aan isla go'aansanay inay tahay xaruntani xaruntii ugu mudnayd waan gudagalnay hawshii saymuul khayr sheegtay dayactirkeeda ayuu u darnaa gidaarku caariyeystay baanu markiiba u doonnay maxaa la rinji waxaan u yaadhnay rag rinjiyeeya رنتي وانا سو يبيني رنتي كمر كرسين جدار كمان مارني جدار كمر كانوا مارني وحنا هذا نص ما يني حالة طالب وحنا كتجنا وقت آت قدام بيسا لبي يتبين كهبين ما كدو وحنا دم عن السولجي أو آت صفة هاي سام الخير ديش تسولجي ويسوف تعيين وين ابن الناين وح آت نقول نقطعي أنا وكنا حنا أم بان درينا إن عسكر طيب ما أنت ذلك يوش قيني أي كتشران رزقي عافي مات صفت أسولجي أو صفة هاي أي إسكو قفلين أو بحسمي وحين نقول ين شاركة ساس أوجد وحنا دم عن إن أنا أنكو قاضنا إن أنا إن أنا سولجي أسوسو تشيد نعوى صفت آه ما شان بويت نظيف صدا قاعدة سوليجا واحد ما عنده وقت دمبة ساس أو جد وقت دمبة أيام حالة هالكن شوقني بويد مرك واحد قاعدة سوليجي وا وعده قال نظيفي قدر كنا نو نظيفيني درنت بانو مرنا الحمد لله وكي بانو هذا ناتش بيني سبر كهارة وسبر جديد أنا وذا صارني وحقبت كيجا أذ أيو أبدنا الحمد لله لكن هو وينا ونقاشيني waxaan sameeynay dilema kale garanaynay rug askar inay tahay iyo inay tahay guri waxaan u qorxinay gidaarkii oo saa muuqataan ku sawirnay sawiradii gidaarka amba astaantii lagu garanayay askarta saas awgeed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan askartayadii la dareen noqonay waxaan ugu faraxsanahay inaan baranay askartayadii oo aan ku qornay boorkoodii anagu ku qornay askartu waa saaxiibka dadweynaha waxaan leenahay ma aha kaliya tan nadaafadu ama ilaalintu goobaha kale laakiin askartu way u baahan tahay dayactir dalkeenu dadkeenu u baahan yahay meel kasta askartu joogtaan in askarta la ilaaliyo waajib baa inaga saaran in anaga ah groupkii jaamacadda France Fanol ee ka socday jaamacadda ka socday in kuri jiray maxala facekii labaad waxaan wax ka weydiin doonaa taliyaha rugta ina naxar in ecobisitan kamay waxaan wax ka weydiin doonaa marxaladii shalay كلي شلي مركي أي مدينة أرتدى شامعة دا أف أف كواسو سون أكسن ماشا دا يعتب بدن با يالي سون أكسن بيو حقا قبتين وي دا يعترين هدي تاي إن قدها يد بدبا إلا مسخوش ماشا أو بحذي دا عرض دا أوش تمنيد وي بحيين هدو سون أكسن بي تيم كاسن وشغي وحنا قبتين waad iga arkay isbeddel ku wiil ku sameeyeen say markii hore ahayd iyo say ma ka tahay waynan maadsiin
تلي مفيليسي إني كوي مدن تعرض شام عدد كسعة شام عدد ففيو يقو اسبدل يدا يعتركو وصمين دون تع سلحرون تعدي ونوحقبت كده يصير قدي يعني ده أنا عرقني أنا هاي دلير لدر أنا من أسكرتو ده شعلي سنة إن أنا ركتن معنا وح بدنا كبدلنا حاجة أنا وما لا بدنا أساس مت بدنا كسر سمايني عرقنا إن هل كانت هاي هل كوبات أو مدن إن وح كقبان كرنا حاجة نضعف ده أو أها سولجي أو بوحي سبر كأدرك أو أدو تشبنا إن على الله أنا أو على كي مترين ركتن لقوم جرينا إنه حكي قد وانت هاي محل هذا حافظها دحيح حافظها كله سببته أو حنقص سمايني ديكوريشن سدا يصور رضا إذا موقع يا هين صاحبكو إن أسكر هو صاحبكو بالشدة وحنو سبدل مغضة كصميني إسلح حرن تعسي عنو تغني أو عنو تعلي سنين عنو دت كعسي أسكر تعه أنا قناش قيا إن أنا نقول عاونه أنتي أود يذا أنتي أود يذا هذي وحي ما أنت نلوس وديبي وحن بعد ما عيتهم الله قش قيا شعبك وحن آد وضيع ترني ماش عسي كنا فرح صنع سانو أسكر تيذا ولا نقول إلا درين كارك سو لك سبا أنو وحنا وقفتين وأنا نشقين وأنا نفلين ضد المواطنين أو سلقابة إني سود النقي مدار بركا خير بلدير كينيا ساس أوجد وحنا هلك أكو صاحبنا كيس كيجي أو أنا صادم ما إني كنا فرح صرنا هاي نانو حوله هي وحقبت كيجي ما أنت صادم ما إني سوق بجبينه يدو ساعدو أي هلك أمر يسوع أو يساعدو تهاي صدحدي يبركي ما فرتي يبركي قلبني ما أنا هوش أيدي صادم ما إني سا إن شاء الله يطلع وقلني سقال كيس بحني ما حنا أدقو فرح صرنا وحقبت كيجي أنت اللي كاب أحد لها أسكر تيجي الله درين كنا قلني أدبا نقول فرح صرنا هوا وحقبت كيجي تاسلو قبلني وح موقضة برشدة عسكرتا يدي هذا مدرسة وكذا عيّة ترتن في سوق لأي مدى حبرنا مشك ترتن كهذه قبل شدة وحسدوا أكلية ولا هدا سوق لأي حبناها جد داء قرصور كبرنا مشك ترتن كهذه قبل شدة بالمركنا إنه كلا برانا وحبناها هجا إياه برنامج كهذه قبل شدة حمس عمر كتشوجو أجا اسمها ترتن كهذه قبل شدة يتشام عدها سوماريلان حمس واسم فلكش قيل يي أدي قبل شدة مدة كبدن لبيه طبعا صنو وبره وحكر لغا چام عده الدالك غارهان كوليادة علمي غاده بلشادة وقره غبوغ دعدا يدوغشو لغا قره حالده بلشادة سهرة عبد الرحمن احمد كاهن سهرة كي واده بلشو وكشا قيسة سمفالكا يعاوينتا دادكا تباليسان ايكا بدن مدلبية طباسانا واده بلشو وحالا بورتا ورليال بدن ولغو تاغيري داد باهان تيدا وقتية دي عبارها دوفان ندا بلاها رمضان ايا وحيابها اللميد كااب واقون يهانات كهول غشا هايدها عالميقا شيخ عمسي حبيب حسي واميد كاميدا علوميدا سومالي لان وحكار ديقا مساجدة ده هرقيسا واتوابرا ياقون يهان بحيا توابرا لحريدا اسلام كا يادا قالها واقرا قبو قبقو المشروع ايا مشروع وكهد يا سامينتا يهير قلينتا فكرة دقان عسي وميرا دالا فؤاد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقيا ادي قبل شادا إن كبادان تودابا سانو واساسها يهو قامية اوروكا سما فالكا فؤاد فونديشن وكهول غالا دالكا يقار كميدا دالكا عالمكا يسو مالدو اي دكتور كوحدة كسو عطا جامعادة فرانس فانون ومغر عودة للهدو عقب تيرا سوو دوالا كوحدة FFU وهي كوحدة FFU شقاء دقبا اللوت دري سمالا المركة اللي تشوغو حلي لادا هيبال تشيال كوكور عياريا كوحدة نوا كوحدة اللي تشيال سوها قاتشية روب بليس تشيال يارا نوران تشيال كا يسلقا يروب كوي كالدويهين
رجب ليس باللودري وحان سين دون على بعد دقيقة وحا يكور بحين دون عن وحوق بصومي مركور السلام عليكم قف كستارك فدي من قام كيسك سلام يا إن مركل بعد وحانو هين جروب كي جامعة فف كسعودي وحان اللودري رجب بوليس بلديس وحكة بدل waxaan sameeyay assessment ama meelo badan baan tagnay dhowr meelo markaan tagnay kadib waxaan ku tagnay 23 May oo ahaa saldhigi waxaan jiray rugti ugu dambeysay ee aan ku qanacnay sababaan ugu qanacnayna deday ah iyo kuwi kale markaan isbarbar dhignay ay ahayd okay rugti markaan tagnay waxaan aragnay koow albaabka ugu horeeyay markaan ka galnay waxaan aragnay dhulku aad ayuu jajabnaa marka labaad dulku wuxuu ahaa bilaaranji in gidaarada aad ayuu caareystay suuliyadu ma askartu ma haysanin rugtaasi ka tirsana oo shan qof yaani shaqaale ka ahaa iyo in ka badan oo rugtaasi joogta iyo dadka lagu xiraaba ma haysanin wax suuli ah oo way banadeen suuliga oo fatahay suuliyadu way banadeen markay banadeen waxay tigi jiray meelaha jaarka ay ku shilin ku galeen askartu halkaas markaan waxaan ka aragnay aad fara badan waxay nagu noqotay waxaanu u soconay oo bilic ahaa iyo wixii meesha ka jiray aad bay u kala duwanaadeen laakiin try waxaan isku dan intii awoodayda haynaanu la dabaal yani la dhiraan dhirno wax ka bedelno bilic haday tahay caafimaad haday tahay inaan wixii ugu muhiimsanaa anagu dhinacayaga qabano koow waxay sheegeen dhulka waxay ka sheegeen inuu yahay inuu dhulka jajab yahay sidaad arki doontaa fiidiyowga jajabka yani dhulka caadiga ah ee daarada uu ahayd wuxuu ku hayay waxa dheer roobka soo socda biyaha waan dhurnaa oo biyuhu kama baxo waxaan u sameynay inaanu dhulkii jajabinay oo aan sibir saarna waa tahay aad iyo aad bay umahadsanyihin kooxda FFU waanan ku faraxsanahay runtii bahda ha qabtira iyo dadaalka ay qabteen waxa aan ku bilaabi doonaa su-aalaha Fawad Cumar Yare بسم الله aad iyo aad buu mahadsantihiin wax la taaban karo oo hore iyo dib bale ayaa qabateen aad buu mahadsantihiin ilaahay khayrkeeda siiyo wax la wadaagteen maxay hayday boolisku waa kan halkan caawo fadhino nabadda aan ku saaxanno ka ilaaliya in dayacad badan baa ka muuqatay halkan imika laakiin kulley inagana waa leena sugaya mas-uuliyiintana waxa leena dib ha u eegaan maxay hayday meelaha goobaha dadka lagu xidhayo in idinku ma isku tala ama ma isku tala gareyseen inaad daba galo toos ugu tagtaan oo tirahdaan maxay hayday xarumaha booliska in la hagaajiyo oo maxay sawiradana la wadaagtaan si ay wax uga qabtaan inaguna aynu caawinno intii karaan keena salaamantii wax daba galo la dhaama aanan raadsan laakiin waxaan la talinay in taliyihi rugta inaad daba gashaa bahayd aan ku nidhi taliye waxa caafimaadku waa shay businessku ka mid yahay caafimaad daraduna iyaga kaliya ma saameynaysa ilaa idinkeed saameyn kartaa saas awgeed waa inaad samaysataan gabadh idin nadiifisa oo maalin kasta soo gasha suuliyada idinka maydha meesha la idinka nadiifisa intaas aan taliyihi ka codsanay anagaana awareness ka u sameynay wacyigelinta aad iyo aad balmaasantihiin FFU barnaamijyada ballaaran oo qiimo badan baa soo qabateen anigu saddex su-aalood baan insha allahu idin weydiin doonaa su-aasha koowaad xabsiga intaan arkayay iimay muuqanin cid ku xidhan marka miyaa lagu xidhnaa mise meeshu meel iska bannaan bay haydo maagteen waa su-aal su-aasha labaad aan idin weydiin lahaa waxa weeye xabsiyo kaleoo iyaguna iska dhibanoo aan ka hawl yarayn baa iyaguna jira marka bal wixii aad kaga xulateen kow laba saddex haddaa odhan kartaan su-aasha saddexaada u dambaysa meesha waaba ka shakiya makiraa mise waa hanti weyn su-aasha koowaad ee ahayd meesha dad maa lagu soo xidhaa horta markii horeysa anaaba kaabadda markaasa u yar fadhiista waxaa laygu dhahdeen maa lagu soo xidhay ana lii weydiiyey su-aasha laakiin waxay noo sheegay dhowr saacadood qof markuu meesha ku yara xidhnaado in saldhigga loo gudbiyo rugta aanu in badan sii joogin horta markii aanu meelo badan soo indhaindheenay oo rugo kale aanu tagnay waxaan kaga xulanay horta kow dayac badan baa ka muuqda dhulkeedu u duusanaa suliyadeedu way xumaayeen oo aad arkaysan sida ahayd waxaan kaloo aan kaga xulanay meeshuba kamay duwaneen bade guriguba kamay duwaneen oo decoration ba may lahayn calan xitaa may lahayn astaa may lahayn intaasaan kaga xulanay meelahamiyaad u sheegay inay kara tahay iyo inay rugta dowladdu leedahay may rugta dowladdaas kale
ارتحول أذاك ما تغوتين ده أذاك ما تينا دكتور بلحم باين صادره محل إذا هذا كل حمسة كور يعني أنت هسا سويديني أما ده تخيير هلاقوها يو أما يم بدن هلاقوها يه قلقة أحمد كقبتين أوكي إنك استون مقال كارن كاركي ها قلقة أحمد كقبتني رنشمان مريني لكن دلك أحمد ها دلك سو دامس إذا كلام سولي دمر كل جاي ما تخشين كين أذكر قادين ما قدك تنسول الاستعمال كرسا أنا أذكر تشاركي وحاجة هاي ها لكن محمد مقال كلو قدر ويتنا يدو الله قادم لكن سولي دي أكثر يبي فورا ما نأركي ولا سبودين ولا سبودين سبك ما لو قد بيكل ها أوكي مهمدو حوين مهمدو حوين ند هل كاك قادتين هاوشني هاوشي أنا ما واحد ليش يكذب أودن كين ما يلو البقل دلالة ترسو دود يعني مشروع عن محاد كبرتين أذكرت أنت على قد نحتاجن ماشي الدول من المتلية محيدين كبرتين إلى ماشي أي كتشرين السد أو بابا صناعي دويحي بيسك نيرس كاي كم تايم سكوشي أي سد أهاي محي كبرن كرين السلدين وعي جوجا وكبدل كلام متى كله بوليس كين وادت سكادة سد أبي يدين قابلين وما هو جيكا محمد كلام كلن تين سادو قد بالات سفي عم بان الله قابلي إن واحد نجاجه الرئي قال كل إنه قال كل جوتشري محمد باو قالي أو لا صح الله تليها كده منك سوق قاطي عطس جاه إن أنا وحكي بدلينه أو أصفي عم بينا قابلينه إنه سودوين وحنا أنا وكبرناي ما نعرقناي دنيار دور كي هرفيس كي هروح نكسو قدمنا دنيار سوق عاونه دنيار إلا عاوي دنيار دلك إني كشرت أي نوع وين أجين مركي هربا لكن ولقي اسم الله يسلك يعني بس ده نقول كرا oo gacan dawladeed ku jira marka waxaan halka ka baranay in lo in dalka u baahan yahay dhalinyar badan in dalku u baahan yahay askarta u baahan tahay in nadaafad waxaan ku leeyahay maalma qaar loogu tago oo ina ahayn kaliya tan dariiq la nadiifiye ay tahay dadka ku xiran iyo askartaba in maalmaha qaar la soo caawiyo nadaafad ahaan lagu caawiyo diyaad boo ma santihiin kooxda FFU Premier Wallet waa adeeg cusub oo soo kordhiyay Premier Bank. Waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay. Waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay account-kaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad u xogay iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa Wall Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoon kaaga WhatsApp kaaga iyo email kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet. La soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.